وعشورتي دادا وعشورتي دورة وعشورتي ديبو دقالها waxaan ahay ganacsade cusub waxaan markii koobaad ka dabarbar kala soo degaya badeecad maxaa shuruudo layga rabaa si aan badeecadayda ugu la baxo dekeda soo dhawow mudane waxa laga rabaa liisan ganacsi tirsiga aqoonsiga cashuur bixiyaha ee loo soo gaabiyo tin tax identification number qiima sheegta badeecada liiska badeecada soo dejisay waxaad soo buuxin doontaa foomka cadeynta badeecada muxuu yahay foomka cadeynta badeecadu waa foomka ganacsaduhu wakiilkiisu ay ku cadeeyaan faahfaahinta alaabta uu la soo degay ee uu cashuurayo waa foomka lagu fudaydinayo in si degdeg ah ugala bixi karto badeecadaada dekedda halkeen ka heli karaa waa kan mudane ee hoo waxaad sidoo kale ka heli doontaa haddii aad u baahato websaytkayaga waxaa sidoo kale laga heli karaa suuqa sida xarumaha ganacsiga iyo xafiisyada rugta ganacsiga somalilan buuxbuuxintiisa waanu kaa gacan siin sidee loo buuxbuuxinayaa foomkan mudane waxaad raacaysaa tilmaamahan ku dul xusan foomka ee halkan kaaga muuqda mahadsanid waan fahmay balse waa maxay hs korku mahadsanid waa tirsi sumadeedka aqoonsiga badeecada lagu garto mudane ogsoonow shay kastaa wuxuu leeyahay sumad tirsi aqoonsi oo caalami ah taasi oo ujeeddadu tahay saxnimada badeecada la cashuurayo iyo fudaydinta socodka ganacsiga tusaale hs korka daqiiqdu waa hal hal eber hal dhibic eber eber dhibic eber eber halka hejaskoodka briiska baasmatiga ay ka yahay hal eber eber lix dhibic saddex eber dhibic eber eber maxay tahay tacriifada hal tan amba kun kilogaram oo daqiiq ahay tacriifada halka tan ama kunka kilogaram ee daqiiqda ahi waa shilinka somalilana mahadsanid halkeen uga sii gudbaa waxaad tagtaa mudane xafiiska manifestka soo dhowow mudane waxaan isku eegaynaa dukumentigaagan aad sidato iyo ka lagu soo raray badeecadaada inay iswaafaqsan yihiin mudane mahadsanid waxa aanu ogaanay inay iswaafaqsan yihiin mudane waxaad u tagtaa khasnajiga kastamka si aad u bixiso cashuurta kugu waajibtay ku soo dhowow mudane xafiiska lacag qabashada hoo mudane juwanka cadaynta lacag bixinta waxaad tagtaa xafiiska sii deynta badeecadda mudane macbiil ku soo dhowow xafiiska sii deynta badeecadaha waxaanu isku eegaynaa dukumentiga aad wadato ee badeecadda iyo juwanka lacag bixinta mahadsanid waxaad u gudubtaa xafiiska hubinta labaad iyadoo halkaasi ay kaa sii raacayaan laba sarkaal mudane waanu hubinay hawshaaduna way dhan tahay nabadgal mudane way ku dhan tahay وعشورتي دادا وعشورتي